Nigeria Mali iyo sidoo kale Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay inay ka baxayaan ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ECOWAS wadamada ay hoggaamiso dawlad goboleedka ayaa markii hore laga joojiyay xubinimada ururka kuwaas oo ku boorinayay inay dib ugu soo laabtaan xukunka dimuqraadiga ah saddexda dawladood ayaa sheegay inuu yahay go'aan madax bannaan inay ka baxaan ECOWAS waxay sidoo kale aasaaseen xubno ka tirsan ururka markii ugu horeysay la aasaasay 1975kii war qoraal ah oo ay si wada jir ah u soo saareen oo lagu hor akhriyay warbaahinta dawladda saddexdan wadan waxa ay sheegeen in ECOWAS ay ka weecatay fikradihii aabayaashii aasaasay iyo ban africanism waxayna jawaab ka bixisay ku dhawaaqista axadii ay ku sheegtay in saddexda wadan ay yihiin xubnaha muhiimka ah ee bulshada iyo ururku waxa uu ka go'an in xal wada jir ah laga gaadho oo khilaafkaasi siyaasadeed la dhameeyo waxay sidoo kale sheegeen inaysan weli helin wargelin rasmi ah oo dalalkaasi ay kaga baxeen xubintooda ururka Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121